وحمانت مقالي ده هرقي سلقو قبطي شروينيه لباده او ركرد ولياش سومالي لان وحانا كسو قيب قلي مسوليات كسو عدا حسبية ده معارض كا يور السياسات كوابري يسيدو كلا قدوميها او ركرنا فضا ده قولياش هي قبل كساحل وحانا هذا الكيس كده بقاتي مسوليين تي كسو قيب قلي نقو حانا مروا البقار قرب تاقن او ركا ده قولياش هي دمان دلدحنا فضا سومالي لان ميل كستو اي تشوغان وأنا واجب مسارا إن أنا دي قرب استعمله وأنا دي خلاص وقاي كله وهي أول ده ده يهدا شرق بصر إسامة مدة دي وشري أورك دغولة ياش السومالي لان ومدة تدبر سنة مدة تدبر سنة ومدة الله برتين معنتها إن باهية كارا إقبان تذكر ما قال كل واحد يدي هاي مدة الله برتين سومالي لا واحد كنت هلا بسته هرمر بدن إسقلا بدن بالسمية سكولة دل السمينة بلوشادي ويسكسو دواتي برينا وحالا قاعدي دورا إلا قدرو سكولة دا قاركا يكوى الدولي قابا لكن هدي أنا سكولة ده وحبرشة ده كل سوق هذا لها سفدت بعد الحرير لهي مرك واحد إن شاء الله هذين بلق علىنا إن سكولة ده وحبرشة ده لو جد ده مو هاي وهذا هذا الكاسي سيدو كلا وحلا دارته هجان عصب وحنا هلك على جد دارته قدومية قدومية كحجاني حق هاي وهجامين دهنا أورك دبولة ياش سومالي لان أنا جم قايقو وحسن هيبي علشو waxaan u tartamayaa gudoomiyimada ururka dhagoolasha Soomaaliland waxaan doonayaa insha Allah ururka dhagoolasha Soomaaliland inaan u noqdo gudoomiyaha koobaad insha Allah inaan waxaan doonayaa inaan qabto waxyaabo badan isbeddel badan inaan sameeyo insha Allah warajeenaya xaalad badan oo ku jiraan dhagoolayaashu anigu waan dareemayaa xaalada iska adag waa lagu jiraa insha Allah laakiin waxaan insha Allah dhameyn doonaa inaan riyada iyo rajada ay leedahay urka dhagoolayaasha Soomaaliland inaan insha Allah aan bedelo iskuulada in gobolada dhan Hargeysa soo in dhamaanteed in de luqadu aad bay u kala duwan yahay marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan toogu fiican horta iskuulka ugu fiican ee luqada ugu fiican lagu dhigto waa Burco marka insha Allah waxa rajaynayaa dhamaan aan mideeyo waxaan u baahanahay yiri dhagoolayaashu badanaa in dawladda qaar badan kama shaqeeyaan insha Allah waxa rajaynayaa inaan maxayde ku xiro dad badan saanu helo maxayday dhagoolyaal amba dad maxayday in tayale soona saara dhagoolyaal badan oo xirfad leh insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliland maanta dad badan kama shaqeystaan
ودغولياش قار كميدا سوت سوا waxay weydiisteen waalidkood waxay bas ku raaci lahaayeen maanta laakiin waxaan u baahanahay insha Allah arintaas yar ma badan ba inaan insha Allah bedeli doono damaan waxaan u hanbaliinayaa tartamayaasha kala duugan ee gobolada waxa leeyahay kii guulista hanbaliyo kii kale nasiibkiisu ka weedana waxa leeyahay weydiisashay hanbaliyo waxaan aad iyo aad ugu hanbaliinayaa damaan tartamayaasha maanta qosol qayb gale insha Allah waxaan rajaynayaa isbitaal khayr qaba labada kun iyo saddex iyo labaatanka in maxay idin waxaan u tartamayaa gudoomiye ku xigeen ururka dhagoolayaasha Soomaaliland waxaan insha Allah rajaynayaa isbedel badan inaan sameeyo waxaan u tartamayaa gudoomiye ku xigeenka insha Allah bedelka maanta yaalla inaan bedelo ayaan insha Allah rajaynayaa hayday ururkayga kuma jiraan dad ay qaba laakiin waxa ku jira dad wada dhiifa ama in maqalka naafada ka ayaa ku jira oo kana mida insha Allah waxaan rajaynayaa haddii dooratan adii codaysan aad gacanta tagtaan waxaan insha Allah rajaynayaa isbeddelka maanta taagan in isbeddel ballaaran aan ka sameyn doono ururka dhagoolayaasha Soomaaliya insha Allah aanu markaan soo baxo ururka wax badan ayaan u qaban doonaa dhammaan bulshada dhagoolayaasha ee Soomaaliland aniga oo aan u eegi doonin gobolkay ka soo kala jeedaan iyo qabiilada kale yihiin iyo cidna aanu kala eegi doonin iyo inuu yahay dumar inay tahay iyo inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay iyo inay gabar tahay aanu kala eegay anigoo si siman oo cadaalad ugu shaqayn doona laamaha dowladda ay khusayso u dabageli doona oo xaqooda u soo dhicin doona waxaan madashan soo xiray aasaasaha ururkani alxamdulillaah ee tamaraxan shaqadan ururka dhagoolayaasha Soomaaliland ninki soo qaaday ururka ka soo qaaday baan ahay ma tiin yar ka soo qaaday nabadeed ee tartan laakiin ninki tartaa wey kuwa koorta dunida fadgeenka qabayaha kuwa maqaliyeenaya mar labaad aan baliyo mid marka saddexaad aan ugu sheegi shardigeen la ilaaliyo ayaa muhiim ah imika waan arkayaa shardigi waa jabisiin faysa iyo cabdiraxmaan lama oqalay qoys lagu hadlay madeeda la joogo goobay lagu yahay هذا هو نو شرعي واحد كجرا إيفان إن مرة بعض الوقت وشرعي قاعد هورتين